fiidnimadii caawa ayaa qarax miino oo la sheegay in la dhigay waddada dhinaceeda waxaa lala beegsaday wasiirka cusub ee shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Duraan Axmed Faarax. Qaraxa lala eegtay wasiirka ayaa ka dhacay meel kala qaybisa waddada Makka Al Mukarrama iyo 21 Oktoobar agagarka isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha oo ka badbaaday isku daygaasi la doonayo in lagu qaarijiyo ayaa shabeelle u sheegay in ay ka dhaawacmeen laba askari oo ilaaladiisa ahayd. Hadda telefoon wax kale ay u soo dhaadeen waxba ma gaarin, waa inay ilaahay siiyo dadka u sheeg waa caafimaad qaba alxamdulillaah, waa jirandigaas la kulanmay. Marka alxamdulillaah waa waxyaabo ka jira waxa wasiir maxaa ka jira in waxyeelo ay ka soo gaartay qarxii caawa lagula eegtay gudaha magaalada Muqdisho gaar ahaan kilometer 4? May waxba soo gaaran alxamdulillaah. Way marka waa gartay. Marka ma jiraan wararka sheegay sidoo kale in waxyeelo ay soo gaartay askarta adiga ilaalada ku ah? Laba ciidan dhaawac gaaray. Waa gartay. Marka qarax xagee lagula eegtay wasiir? Waa gartay. Marka ujeedkaaga xagu waa xagee ku socotay, xageesa ka timid? Mid ka mid a dadkii goobjooga ahaa xilliga qaraxa uu dhacayay ayaa shabeelle uga warbixiyey sida ay wax u dhaceen. Alxamdulillah, wax ma gaara, qof wax ku dhimma male. Marka waxaa hadda loorka u yaala madadiyo wuxuu ilaaliyaay ilmaha yaca isuu dhex jiray bas. Maqaayta u taqaana maqaayta biisi balaas maqaayta madooda bas oo saqaayo abaara joog wax yar ka bacday qaraxa ku dhacday bul halkaas uu gabay bas wax uu gaaray male, qof dhaawac ma gaar dhimiso maya alxamdulillah bas halkaasaa ka bacay waa hareereen. Marka qaraxa uu dhacay xaaladda goobta sidee ahayd, bal sharaxaad ka bix. Qaraxa xoog ku dhacay magto xoog ku dhacday marka duu usii qasinka waxa yaala intuu daadanaa halkaasaa fadhiyaane alxamdulillah wax ma la gaaray dad wax ma dhimay maya alxamdulillah. Meeshii ay ku sugnaa markii qaraxa dhacay qof ma joogo, hal qof ma joogo. Haa, bajaaj halkaas u taagan, wiilkii darawalka waa booday, waa cararay, halkaasaan galay bas alxamdulillah. Burburkii ka dhashay qaraxa ayaa daasanaa goobta uu ka dhacay, iyadoo markii qaraxa uu dhacay kadib goobta ay soo gaareen ciidamada ammaanka kuwaasi oo xiray wadooyinka soo gala goobta ay wax ka dhaceen. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho. Bangiga caalamiga ah ee IBS Bank wuxuu soo kordhiyay adeegga casriga ah ee IBS Mobile Banking Service. Ku maamulo xisaabtaada sida kugu habboon. Faa'iidooyinka gaarka ah ee aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Wuxuu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii la mid ah. Wuxuu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto ATM-ka adigoo aan wadan mastercard-kaaga IBS. Waxaad si fudud ku heli kartaa dhaqdhaqaaqa xisaabtaada account statement. Waxaad ku maamulan kartaa mastercard-kaaga IBS sida inaad bedelan karto limit-kaaga, ka xiran karto kaarkaaga haddii uu qalmo, sidoo kalena aad ka furan kartid. Waxaad si sahlan kaga dalban kartaa checkbook IBS. Isticmaalka iyo adeegsiga IBS Mobile Banking waa ammaan la isku halayn karo. Ku maamulo xisaabtaada sida kugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Dooro sahlanaan, adeegsiga ammaan ku xirnow IBS Bank.